taas oo ay isla garteen labada xildhibaan ee garab dhinacayga midig taagan oo aan maayir u dooranay Mustafa Faarax Qabille, aan maayir ku-xigeenna u dooranay Axmed Cali Xaddi. Insha Allahu Tacaala maalmaha soo socdana si rasmi ah xilka ula wareegi doona. Waxaan caawa halkan kaga dhawaaqayaa anigoo magacaygu yahay Mustafa Faarax Qabille, xildhibaan gole deegaan ah, inaan ku biiray si rasmi ah xisbiga Kulmiye. Markii aan eegay tirooyin fara badan, dad badan aan la tashaday, muddo badan aan daraasiinayay, dhan walba aan ka eegay, anoo horeba wada shaqayn inoogu dhexaysay, waxaan caawa halkan kaga dhawaaqayaa anigoo magacaygu yahay Mustafa Faarax Qabille, xildhibaan gole deegaan ah, inaan ku biiray si rasmi ah xisbiga Kulmiye. Waxaan halkaa ka caddaynayaa in wixii murug iyo xoog iyo talo iyo tusaaleba aan u taaganahay insha Allahu Tacaala inaan xisbigana la garab joogsado. Wixii faahfaahina dambana xagga dambe insha Allahu Tacaala ayaa waqtigeyga marka la gaaraan kasoo sheegi doonaa. Aad baad mahadsantihiin bulshaweynta degmada Booramaya guud ahaanba gobolka iyo Soomaaliland. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa hotel Sow, waxaan idinkala saarleynaa magaaladii Boorama ee muddo badan dadweynuhu runtii talooyin fara badan oo dhinacyo kala duwan ay noo soo jeedineen. Waxaa Ilaahay nagu ilhaamiyey inaan caawo talooyin fara badan, tartan fara badan, dadaal fara badan, orod fara badan oo runtii baarqabyadii golaha deegaanka degmada Boorama in Ilaahay caawo waafajiyey inay isu tanaasulaan, iyagoo eegaya danta degmada, iyagoo eegaya dadweynahooga dantooda, iyagoo eegaya magaaladooda quruxdooda. Waxay isla garteen caawo in ay ku soo gunaanadaan orodkii faraha badnaa, halkaas oo ay isla garteen labada xildhibaan ee garab dhinacayga midig taagan oo aan maayir u dooranay Mustafa Faarax Qabille, aan maayir ku-xigeenna u dooranay Axmed Cali Xaddi. Insha Allahu Tacaala maalmaha soo socdana si rasmi ah xilka ula wareegi doona, si sharcigana waafaqsan insha Allahu Tacaala aan ugu dhawaaqi doono annagoo xafiisyadii maamulka ay khuseeyeen in la aadi doono insha Allahu Tacaala. Inta dhiman aad iyo aad baad u mahadsantihiin, habeen wanaagsan, bishaaro wanaagsan. Sida ugu dhaqsiya badan leh insha Allahu Tacaala.